xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabeley ayaa maanta fadhi ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadlayeen abaaraba aan oo saameeyay deegaano ka tirsan gobolka Gabeley waxaana fadhigaasi ka soo xaadiray 12 mudane oo ay ku jireen maayarka magaalada Gabeley Shucayb Maxamed Muuse iyo maayar ku xigeenka Cabdi Yuusuf Koole duqa degmada Gabeley Shucayb Maxamed Muuse oo isagu kal fadhigaasi maanta shirgudoon ka ahaa ayaa waxa ugu horreynba ka warbixiyay ujeedada fadhigani Gabeley wuxuu kaga dooday wax badan iska weydiiyey waxyaabo uun ay tahay mas-uuliyadda golaha oo xil ka saaran yahay waajibaad qaran oo dastuuri ah abaaro badan oo baahsan ayaa ka jira gobolka Gabeley qaybo ka mid ah abaarahaas oo isugu jira biyo la'aan iyo baad la'aanba taa ugu daran ee imika jirtaana ay tahay arrinta dhinaca biyaha golaha markii uu fadhiistay maanta kulankiisa isugu yimi waxa uu go'aamiyey in gurmo degdeg ah dadka abaaruhu saameeyeen lala gaadho maadaama uu mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay golaha ummadda ay soo dooratay ee golaha shacabku soo doortayna golaha Gabeley cid kasta oo maaragtay wax ku deeqi karaysa ama xukuumadda anagu baaq u diro golo saddex markaa arrimood buu muxuu ahaa doodiisi kusoo gabagabeeyey golaha deegaanku waa marka koowaad in isla qaatay in degdeg gurma degdega lala gaadho dadka biyo la-aanta iyo abaaruhu ay aafeeyeen maayarka magaalada Gabeley mudane Shacayb Maxamed Muuse Boox ayaa guddi xildhibaanaha waxa u saaray abaarahani kasoo yeedhay qaar ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolka Gabeley qodobka labaad waxa weeye in guddiyo golaha ka tirsan ay baxaan si degdeg ah oo isla imikaba ay baxaan waayo hawsha jirta awgeed baa emergency ah in guddiyo golaha ka tirsan isla maantaba ay baxaan saddex jiha ay u baxaan qiimeyn soo sameeyaan isla markaana ay sida la isugu hagaajinayo dadka halka biyaha loogu shubayo nidaamyada ay soo kala arkaan guddiyada ay soo sameeyaan jihooyinka iyo meelaha biyaha la marayna ay soo ogaadaan taasina waa qodob guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabeley mudane Shacayb Maxamed Muuse waxa kale oo sheegay in ay ka golo deegaan ahaan ka go'an tahay in ay dadkaasi abaarahaasi saameeyeen ku caawiyaan 100 booyo dad oo biyo ah dadka ay abaarahaasi saameeyeen qodobka ugu muhiimsan ee golaha gaarka gaadhi waxa weeye waa in ay ugu deeqeen dadkooda abaaraha iyo biyo la'aanta ku habsatay 100 lew oo biyo ah inta ay ka gaadho waxaa markaa golaha u sheegayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dibadda xukuumadda in dadka dhibaatadu soo gaadhay oo aanu ka cabsi qabnaba inay dadku biyo la'aan dhintaan in lala soo gaadho gurmo degdeg ah oo la xalliyo si kastaba haatee kal fadhigani maanta ayaa waxa uu muuqday kal fadhi lagu soo afjaray khilaafkii muddada dheer ka dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Gabeley waana kulan ay maanta isku arkeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabeley isla markaasina ay kaga arrinsanayeen sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadkani ay abaaruhu saameeyeen iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabeley ku kala qaybsanaayeen isla markaasina ku kala aragtid wanaayeen marxaladaha uu ku sugan yahay goluhu balse maanta ay isla afkarteen isla markaasina ay madal soo wada fadhiisteen waa maxamed xasan sheekh maxamed juba somsa tv magaalada Gabeley